ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen 8 baabuur iyo 15 maxbuus. Tani ayaa ka dambeysay markii ay go'doomiyeen oo hareeraha iska taageen magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Soolo ay ku soo durdurayeen. Maalmihii ugu dambeysay ciidamada ka imanaya meelo kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Talaabooyinka isdaba jooga ah ee ay qaadayaan oo ay dhammaantood guul ka gaareen ayaana u muuqanaya kuwa soo afjaraya qalalaasihii muddooyinkii ugu dambeysay ka aloosnaa halkani. Baahinteenna waxa aynu ku falaqeynaynaa hawlgalka ay ciidanka qaranku ku soo qabteen 15 maxbuus iyo 8 gaari iyo fariisimada cusub ay sameysteen. Qorshe cusub oo ay sameeyeen ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Sool guud ahaan nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa gacanta ku haya. Ayaa waxa uu salka ku hayaa sidii loo soo afjari lahaa qalalaasaha dabada dheeraada iyo in ka badan 2 bilood halkani ka aloosan. Magaalada Laascaan wado albaabba laga soo geli karo oo badani ay furnaayeen ayaa noqotay meel ciidamuhu wani ay ku soo durdurayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Tani iyo xasiloonida iyo nabadgelyada halkani faraha ka sii saareysa. Taliska ciidamada qalabka sida ah ee Soomaaliland ayaana waxa ay go'aan ku gaareen inay kormeeraan meel kasta oo ay magaalada Laascaan ku leedahay albaab furan. Taasi oo ay ka sameysanayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland fariisimo cusub ay isku ballaarinayaan. Maadaama uu nabadgelyada iyo xasiloonida halkani muddooyinkii ugu dambeysay faraha ka maqnayd ay ugu xilsaaran yihiin inay soo celiyaan. Waxana hawlgalladii ugu horreysay ay sameeyaan ay ku soo qabteen 15 maxbuus iyo 8 gaari oo gaashaaman kuwaasi oo ku sii aadanaa gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamadan ay ciidanka qaranku qabteen ayaa waxa ay ka tirsanaayeen waxa loogu yeeray Hiil Harti kaasi oo maalmihii ugu dambeysay magaalada Laascaanood si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqiisa. Baabuurtan ay ciidanku gacanta ku dhigeen ayaa waxa saarnaa saanad military sida oo kale 15kii maxbuus ayaa waxa loo soo gudbiyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sida ila wareedyadu ay noo xaqiijiyeen. Halka gaadiidkiina ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland la wareegeen oo sidaasi ay kaga hawlgeli doonaan jiidda gobolka Sool. Ilaa iyo haatanna waxaa iska soo daba dhacaya guulaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland ay ka gaarayaan jiidda gobolka Sool. Waxaan la filayaa fariisimadan cusub ee ay sameysteen iyo tallaabooyinka ay qaadeen inay soo afmeeri doonaan qalalaasihii iyo xasilooni darradii muddooyinkii ugu dambeysay ka aloosnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.